halkan waa CTFM oo aad ka dhageysanaysaan 89 MHz online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ctfmsomali.com. waa habeen sabti ay sii hooyanayso axad ayaa la sugayaa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 10-ka bisha 2aad sanada 2020-da bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2020. qodobada barnaamijkan idin kuga hayna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka dalka ku gudoomiyey magaalada Muqdisho, madaxweynaha Hirshabeelle oo gudda u magacaabay qabanqaabada sanad guurada 5aad ee Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shaacisay kiisas cusub oo ah COVID-19, saaxiibada Soomaaliya oo mar kale ku baaqay in la xaliyo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Roble, wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka hadashay warar ku aadan musaafiriinta dadka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo laga soo musaafiriyey Lascaanood, wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay halka uu marayo dhaqaalaha dalka. qodobadeena kale waxaa qayb ka noqonaya saaxiibayaal ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo lagu soo warramay inay la wareegeen deegaano hoostaga dhuusa Mareeb, taliska qaybta booliiska gobolka Baayo oo tababar loogu furay magaalada Baydhabo. qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijkeena Caawa iyo Soomaaliya ee ku soo dhawaada iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku gudoomiyey isla magaalada Muqdisho. xafiiskiisa waxa uu maanta ku qaabilay xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi, iyadoona dhinaca kale uu kulan la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, waxaana qayb ka ahaa gudoomiyaha guddigaasi Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. waxaana arrimihii looga hadlayay kulankaas qayb ka ahaa sidii ay ciidamada ammaanka uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la filayo inay dhawaan ka bilowdaan guud ahaanba dalka. waxaana sidaasi oo kale kulanka inta uu socday diiradda lagu saaray sidii xildhibaanada gobollada Waqooyi ee dhawaan la doortay uga qayb qaadan lahaayeen wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo xilligan muddo ka badan sanad istaagay ka hor inta aysan markaasi guddigan gudagelin doorashooyinka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. kulanka markii uu soo gabagabooyey kadib taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhinaca kalena ah gudoomiyaha amniga guddiga doorashooyinka ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabihii kulanka ay diiradda ku saareen inta uu socday. waxaa ka qabsamay xafiiska Prime Ministerka shir muhiim ahaa oo salka ku hayay doorashooyinka dalka ka socda, qaarna bilowdeen qaarna hadda la gudagelayo. waxaana ka soo qayb galay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada, iyaga oo isla markaana ah gudoomiyaasha guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka. shirkaas waxaa aad looga lafaguray oo barnaamijku ku bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan dalka oo dhan sidii ay uga qayb qaateen amniga doorashooyinkii hadda ilaa hadda intii dhacday ee aqalka sare oo wax yari hadda ka dhiman yihiin. shirka waxaa ka soo qayb galay UN-ka, booliiska u qaabilsan doorashooyinka, iyo AMISOM booliiskoodana waa naga soo qayb galay. waxaa laga dhageystay dhammaan taliyayaasha booliiska ee dowlad goboleedyada meesha ay hadda marayaan, siday u diyaar garoobeen oo si loo dhammaystiri lahaa qaybaha ugu dambeeya ee muxuu ahaa doorashooyinka, wixii baahi oo jira hadda ay u baahan yihiin, iyo sidii iyaga qorshaha ay dhigteen. waxaanu soo bandhignay, haddaanu nahay booliiska, laba qorshe oo aanu u soo gudbinay madasha muxuu ahaa wadatashiga. qorshaha koowaad wuxuu ahaa qorshaha hirgelinta doorashooyinka oo aanu qoraal ahaan ku gudbinay, la yskuna waafaqay 7-kii May, iyo miisaaniyadda loogu talagalay booliiska Soomaaliyeed ama amniga lagu sugi lahaa hay-adaheedu kala duwan, oo iyagana laga munaaqashooday wixii soo xirooday iyo sidii loo maamuli lahaa. meel fiican bayna haddana noo maraysaa. waxaa la marayaa marxalad, wejigii koowaadna waa dhammaaday. wejiga labaad hadda fooda nagu soo haya oo ergooyinku inta ay ka cuslaan doonaan
ومحوهم شرحين تو انتهى كأصلان دونان وحنو اسكو وافقني دمان دولت قبلادية دا تلياش ودا ونكو كالقاداني إن سيدا وقوهب صنيو في عن وقوه اتباد قدر وعدالة في عن إن الوغودة ما يقايبها خارينة انتا سانا نقول خلال دردارمي أنا كل سيد دردارمي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدعوينها دولت قبلاد كير شبه اللي علي عبدالله حسين علي قود لابيها يا صو ساري ورقضو أما ورقد كسو بعد حفيز كيسة تاسيو وكما قعابي قدقة قبن قابضة سنة قوردة شناد ومركز يرشب اللي يود بالدقي دون تشنطة أكتوبر سنة كان ينكو قد جرنو لباتن كوبيو لباتن حبناهن أيانا ككوبنا إلا إيو شن إيو طبن حبنود وحانا قدومية لوغر ديجي وزيركا وزاردة أرمها قدها دولت قبلات كان يرشب اللي ويساو قدوميين لوغر ديجي قدقان وحادين عكالي مركز حيقا xilibanno kale iyo wasiiro kale oo ku jira wasiir Cabdikariin Cali Nuur oo gudoomiye ku xigeen looga dhigay xiliban Maxamed Maxamuud Goode oo isagana gudoomiye ku xigeenka labaad looga dhigay Cabdifatax Cabdu Qadir Cadow xubin ayuu ka yahay wasiir Saadiq Salaad oo Samee xubin ayuu ka yahay wasiir Maxamed wa Maxamuud Sheekh Cali xubin wasiir Idle Siyaad Sheekh xubin isla sidoo oo kale waxa wasiir Maxamed Cabdulle Cali isagana oo qayb ka yahay xubnaha loo magacaabay gudiga qaban qaabada sanad guurada shanaad ee dowlad goboleedkan shabeel waxa sidoo kale qayb ka wasiir Cabdi Fataax Jaamac Warsame JK oo xubin ka ah Saadiyo wa xilibanad Saadiyo Haaji Dafe oo iyadana xubin ka ah iyo xubno kale oo markaas xilibanada ku jira oo qayb ka ah gudiga qaban qaabada sanad guurada shanaad ee dowlad goboleedkan shabeel markaas ay u dabaal degi doonto shanta bishan aynu ku gudu jirno October sanad 2022 dhinaca kalena wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Shabeelle ayaa shaacisay kiisas cusub oo ah cudurka COVID-19 oo ay ka shaacisay deegaan lagu magacaabo Farlibaax oo hoosaga gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeeyay xaalkaasi ka socday ururinta dhaqaatiir doonaysa ama bal doonayo in iyagu la geeyo deegaanadaasi hoosaga gobolkaasi Hiiraan wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Shabeelle Cabdi Macallin oo la hadlay warbaahinta isla markaana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayaa ka hadlay arrimo dhowra si hawla ugu socda state-ka Hirshabeelle wajigiisa ama hirkiisa saddexaad ayaa si xoog loo socda dhammaanba wuxuu ka socdaa waddanka dhan buu ka socdaa ama caalamka laakiin haddii aan maanta aan warbixin idin ka siiyo Hirshabeelle aad iyo aad buu ugu faafahayaa waxa ugu daran oo maanta muhiimaddeenu ay tahay degmada Farlibaax oo sida aad maqasheen uu ku faafay cudurka uu ku faafay dad badanna ay u dhinteen dartiisa dad badanna ay la xanuunsan yihiin ayaa macnaha aan rabnaa maanta inaan warbixinteeda aan dadweynaha aan siino si looga taxadiro waxaa jirta degmadaas Farlibaax in ay ku taal xuduudka oo laga soo galo gobolka Hiiraan marka waxaan u malaynaynaa inuu cudurkan uga soo faafay dhanka xuduudka oo deegaanka Soomaalida inuu ka soo faafay Itoobiya ayaan u malaynaynaa sidaas oo kale kaliyad ma aha laakiin meelaha laga soo galo dhan oo xuduudkaas aad iyo aad baa looga sheeganayaa xanuunkaas inuu faraba aan ku hayo xanuunkan markii uu imaaday oo Farlibaax ay ka soo yeertay qayladaanto ay ka soo yeertay iyo xanuunka lana arkay dad 11 qof ah oo calaamadihii ay ka muuqdaan oo u dhintay iyo dad badan oo la xanuunsan markii la arkay ayaa waxay wasaaradda iyo maamulkuba waxay fidiyeen gurmad loo aadahay halkaas waxaan qabanqaabinay dhaqaatiir ka kooban kuwa testiga sameeya iyo kuwa talaalka iyo dhaqaatiirta cudurada guud ayaan xagga u tirnay oo laba tiim ah ayaan u dirnay hawshaas gurmadkeeda wasaaradda waxaa kala qayb qaatay dad matalaad ku leh deegaanka Baladweyne iyo Farlibaax waxa marka la soo helay oo test laga qaaday
14 qof ayaa laga qaaday 14 kaas qof saddex ayaa positive noqotay oo mid loo gudbiyay muqdisho loo gudbiyay si loo helo waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in la iska kaashado dadka ganacsatada ah dadka siyaasiyiinta ah oo ku matala Hirshabeelle hadday federaal tahay iyo hadday state tahayba iyo jaaliyadaha gudaha iyo dibaddaba in la iskaashado maanta waxay u baahan tahay maadaama loo baahan yahay in la iskaashado loo baahan yahay waxaan aad iyo aad ugu sii adkaynayaa hay-adaha deeq bixiyaasha in ay ku dadaalaan ka hortaga qayb inay ka qaataan horeyna waa uga qaateen haddana way ka qaadanayaan waa ugu mahadnaqaynaa ayaga laftooda haddii alla idmo saaxiibada soomaaliya ayaa mar kale waxay ku baaqeen in la xalliyo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed xuseen rooble war saxaafadeed wada jir ayaa laga soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble saaxiibada caalamka ee soomaaliya waxay xusayaan in madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo khilaafka lagu muujiyey isweydaarsigooda warbixinada ee 16-kii sebteembar sannadkan aynu ku guda jirno 2021 ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay beesha caalamka oo si wada jira ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble inay xaliyaan khilaafka dhexdooda ah saaxiibada caalamka waxay ku boorinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan heshiis ay diiradda u saaraan hirgelinta doorashada ee 17-kii sebteembar sannadda 2020 iyo 27-dii maaj sannadda 2021 iyo inay hubiyaan in hay-adaha amniga ee muhiim ah WAG iyo NISA ay madax u yihiin hoggaamiyeyaal awood u leh oo la qadariyo gaar ahaana xilliga doorashada ayaa lagu yidhi warkan midowda afrika ee soomaaliya amisom loo yaqaano kanada denmark masar etoobiya midowda yurub finland jarmalka urur goboleedka igad ireland talyaaniga kenya jaamacadda carabta netherland norway khadar sacuudi carabiya suudaan swiden switzerland turkiga boqortooyada ingiriiska dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay ayaana si wada jira u soo saaray war saxaafadeedkan wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxay ka hadashay wararka ku aadan soo musaafuriinta shacabka ka soo jeeda deegaanadaasi dowlad goboleedka koonfur galbeed islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn ay u qabsatay in boliiska magaalada lascaanood ee gobolka sool ay iyagu ganacsatada dadka ka soo jeeda ee koonfur galbeed ay qabanayeen islamarkaana ay ku soo daabuleen gaadiid noocyadiisa kala duwan sabiro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshadana ayaa muujinayay in dhammaanba ganacsatadaas oo iyagu ay ku jiraan waxyaabihii halkaasi ku haysteen ee ganacsiga ahaa oo gawaariyo lagu soo raray wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ilyaas oo la hadlay warbaahinta ayaa cambaariyey falkaasi waxaan uu baaq u diray madaxda somalilan bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed maanta waxaan rabaa in halkan aan maaragtay ugu baaqo ama maaragtay aan ka cambaareeyo dhibaatada ka taagan gobolka sool gaar ahaan lascaanood magaalada lascaanood marka anigoo ku hadlayo magac madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen waxaan rabaa cambaareyntaas in aan u soo jeedino maamulka somalilan dadka ka soo jeedo south west ama koonfur galbeed ayaa dhibaato loo geystay ilaa iminka aan idinla hadlayo dhibaato ayaa ka taagan dhibaatadaas oo ah dad ganacsato ah oo soomaaliyeed oo maaragtay deegaan meesha ku leh meesha degan oo south west ka soo jeedo ayaa maaragtay maal ayagii xaasaskoodii iyo caruurtoodii meel la isugu geeyey marka taasna waxay maaragtay cadeynaysaa in maaragtay xiriirka walaaltinimo maaragtay ama soomaalinimada in dhibaato ay u keeni karto laga yaaba marka waxaan codsanaynaa marka mas-uuliyiinta maamulka soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo maaragtay odayaasha cuqaasha maaragtay somalilan waxaan ka codsanaynaa iyo arrimaha bulshada dhammaantoodii
waxaan ka codsanaynaa arintan oo dhibaatada maaragtay lagu hayo dadka ka soo jeeda koonfur galbeed in maaragtay ay ka taxdiraan ay maaragtay ay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda ay u soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waan cambaaraynaynaa dad maaragtay in oo sidii xoolaha oo kale laiska soo ururiyo meel laiskugu geeyo. Dadka waxay ka cawanayaan nin la yiraahdo ina kaahin la yiraahdo ee maaragtay ku jiro maamulka Soomaaliland ku jiro ayaa maaragtay dhibaatadaas hormuud ka yahay. Marka waxaan codsanaynaa odayaashi iyo ururada bulshada iyo hay'adaha xuquuqul insaanka dhammaantoodii iyo maaragtay maamulka Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa arintaas inay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u istaagaan oo maaragtay waxna ay ka qabtaan. Waayo anaga waxaan nahay dad Soomaali ah oo dad walaala ah, dad Islaam ah oo dhiig iyo maaragtay diin iyo ayaan wadaagnaa. Marka dad maaragtay ka soo jeedo waqooyi ka soo jeeda ayaa ku nool koonfur galbeed hantina ku leh. Marka qof kastaba dad ayuu leeyahay, deegaan ayuu ka soo jeedaa. Marka waxaan codsanaynaa ka dowlad ahaan anigoo ku hadlayo dowladu koonfur galbeed magaceeda anigoo ku hadlayo waxaan codsanaynaa in maaragtay dadkaas sharaftooda iyo karaamadooda in loo soo celiyo oo maaragtay xitaa haddii maaragtay dadka ay iskeeni waayaan ama culays dad ay ku hayaan waxaa jirto nidaam iyo maaragtay hab dadka maaragtay waddankooda loogu soo celin karo. Laakiin ma aha qofkii in la dirdilo in dhibaato loo geysto. Sawiro ayaan noo soo diray, videoyaal ayaan noo soo diray, xitaa waxaa la sameeyay maaragtay dadkii warbaahinta ahaa qaar ka mid ah ayaa la xiray oo maaragtay dhibaato loo geystay. Marka Soomaalinimadan uma wanaagsan, islaanimadan uma wanaagsan, xuquuqul insaankana uma wanaagsan. Marka waxaan codsanaynaa ka dowlad ahaan maamulka koonfur galbeed uu codsanayaa in maaragtay oo madaxweynaha u weyn yahay in maaragtay maamulka Soomaaliland ay ilaaliyaan walaaltinimada iyo Soomaalinimada ay ilaaliyaan, arintaas ay u istaagaan oo maaragtay ay ka soo horjeestaan dhibaatadaas lagu hayo dadka ka soo jeeda koonfur galbeed. Marka intaas ayaan codsanaynaa dadkaas masaakiinta ah oo biina aan la siinin, cuntana aan la siinin, 20 sano meesha ay degan yihiin, hanti ay ku leeyihiin, in hantidooda loo ilaaliyo si sharaf leh, maaragtay karaamo ku jirto, islaanimo ku jirto, haddii ay ka soo tagayaan waddankaas ama laga soo musaafirin xataa in maaragtay si wanaagsan loola dhaqma. Marka ayaan codsanaynaa. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo maaragtay ka soo jeeda dadka wax garadka ka soo jeeda Soomaaliland inay arintaas ay u istaagaan oo maaragtay ay ka hor yimaadaan oo maaragtay ay qabtaan dadkaas walaalahoodana xuquuqdoodii ay ilaaliyaan. Intaas ayaan ka codsanaynaa, intaasna ayaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dadka wareysigan oo maaragtay ayagana Janis noo siiyay. Aad bay u mahadsan yihiin TV-da dhammaantooda, aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qabiyad dhexe barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibeyaal meel soo joogtaan, habeen wanaagsan ayaan wadadan ka leenahay. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay dhinaca iyo dhaqaalaha dalka iyo halka uu marayo, iyadoona wasiirka wasaaradda warfaafintaasi waa wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Duxaale Beyle oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay iyadu soo kobcayso islamarkaana ay ku jirto wadamada dhaqaalahooda uu dib u kabashada soo sameynayo. Waxa uu tilmaamay in ilaa iyo 30 milyan ugu yaraan ay gasho guud ahaanba dalka, kuwaasi oo mushaar ahaan loo siiyo shaqaalaha ku shaqeeya dhinaca iyo dowladda iyo sidoo kale kuwa kale iyagana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowr ah ayuu kaga hadlay magaalada Muqdisho oo shirkan jiraayd uu ku qabtay. Waxaan halkan soo fariistay maanta inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago nidaamka maaliyadda iyo dhaqaaluhu halka uu marayo, waxaanay daba socotaa arrimihii awalba aan isaga iman jirnay wasiirkaaga maaliyadda la kulan oo ahaa inaan iswaraysano. Anigu waxaan isleeyahay dadku waxay Soomaaliya tiraa dadku hadalka ayay isku afkartaa, dugaaguna urta iyo dunqaartuba qofka urta ayay isku kartaan. Markii la wada hadlaba u hagaagaan in la iswaraysto. Marka aniga mas-uuliyadda aad ii dhiibteen waan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayo. Dadka Soomaaliyeed siday noola shaqeynayaan, siday noola soo shaqeeyeen, siday noo toosinayaan aad baan uga mahad celinayaa.
waxa kale oo mahad celinaya madaxweynaha dalka Soomaaliyeed oo igu aaminay mas'uuliyadan weyn mas'uuliyad weyn weyn inkastoo maaliyaddu mas'uuliyad weyn tahay haddana maaliyadda dal sideenoo kala ah waa mas'uuliyad aad u ballaadhan weyn marka ilaahay inaanu nagu ceebayn ayaan maalintii koodiiba ku ducaysanay inaan ilaahay nagu ceebayn waxa kaloo aan ku talagalay waxa weeye inaan waxaan qaban karno oo toosan oo nidaamsan inaan qabanno inaan adduunyada la falgalo inaan sharci ku soconno adduunyada sharci baa kala haga sharci ku soconno inaan sidii leenooga bartay ee soomaalida looga bartay ee adduunyada kale uga baratay wax ka bedelin ayaan runtii ku talagalay waxaa markaa ay shirkeena inay daba socdaan kuwii hore caadiga ahaa ugu daba socdaa wax kale oo aan dhibaatoon sheegaya ma jirto waxaan doonayaa dad iyo soomaaliyeed inaan idin sheego maalmihii ugu dambeeyey aan halkan ka hadlo waxaa jirtay maalin aan idhi sagxadan taaganahay oo aan dad soomaaliyeed la hadlayay oo aan caloosheeda usoo xaaday oo aan ku idhi iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo inaan ku idhi wax badan ma haynana caawiya mushkiladaasi ma laha oo dee waa waxba la isweydiin karaa waxaan si la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegeyba ka war waxay u dabaaldegeen soomaaliya sagxaddii joogta bay u dabaaldegeen earthquake baa dhacay maalinta ya earthquake sagxadda soomaaliya joogta waa la dabaaldegeya waan yaabay la wax isku qaban waay ilaa soomaali waxa weydiisanaysaan hayne ya haddaan dadka soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 million 20% of them ay min dollar bixiyaan ayaan isiri 10 million baa laheli maaragta iyo wax kudhow lacag baa laheli saasaan yaanan meesha usoo fadhiisto dee wixii markaa jiray uun baan sheegay ma wala dabaaldiga waan yaabay marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad iyo soomaaliyeed oo ku soo horreysiinaya ilaahay waa noo roon yahay iyadoo ay runtu tahay inaan doorasho galay doorasho aada jiidashadu sii jiidasho badan tahay aan galay haddana ilaahay waa noo roon yahayo ee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda weyn hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu wa xumaanaya haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaalu wanaagsan yahay marka intaa siyaasad laga shaqaynayo runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30 million ee bil walba la bixinaya muqdisho gelaya ya ee dadku ku tashanayaan ya ee askarigu halkiisa ku nagi yahay ee qofkii shaqaalaha soo shaqatay halkiisa ku nagi yahay yacni taasaa annaga naga go'an ya inay suurto gasho ya ilaa iyo dowlad cusub ka imaanayso inay suurto gasho waa bushaare weyaan taas halka ilaahay wax naga siiyeena iyadoo adduunkii lacagii naga goosgoostay halka ilaahay wax naga siiyeena isaga og ya ciddii og ya og wax walbana systemkay ku jiraan ya taasi horta waa taa weeye waxaan maraynaa waqti aan siyaasad ku jirro ilaahay siyaasadda ha inaga dejiyo oo hore ha inooga dhammaato 4 sano iyo barh baan halkan joogay anigu dal iyo soomaaliyeed 4 sano iyo barhkaa aan joogay wax badan baa qabsoomay waxaan anigu keligay qabtayna kolaba ma odhanayo way tahay ma aha mana aha madaxda dowladdan baa qayb ka ah wasiirada iyo wasaaradaha dowladda ayaa qayb ka ah shaqaalaha ayaa qayb ka ah waxa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin ilaahay baa mahadleh ee ganacsatada ku jirto ee shaqaaluhu ku jiro ee qof walba isxilqaamay yaa inuu wixii lagu lahaa bixiyo ayaa runtii qayb ka ah giddigoodba waan u mahadcelinayaa khayr allaha siiyo now halkaan maanta taagannahay
maalinta aan halkan imi wax badan baa inaga sii ahaa. anigu keligii ma lihi adduunkaas sidaa leh, idinkuna waa ogtihi yaa halkaa maalinta aan joogni waxaa ahayd wasaaradda maaliyaddu waxaa soo galeen wax yaroo kooban bay yahayba wax yaree kooban ee soo galeena ka iman jiray wasaarado kale iyo n g o ya kale iyo dad kale iyo lacagha ururiya wasaaradu waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay n g o yaa lacag ururin jiray dad individualisa ayaa lacag ururin jiray qof walba contract buu haystay hadhow wuxuu doono buu kuusoo tuuray yaab war wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku meyan tahay waanaysa maxay qabanaysaa wasaaraddii maaliyadda shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd horena waan idin kala wada hadlay maanta aan joogno qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro waxaanan uga mahadcelinaya wasaaradihi markiiba isxilqaaman mi kala horreeyeen wasaaradihi iyo wakaaladihii iyo n g o yadii iyo ya kastoota n g o yada qaarkood ay dagaal nala galeen u yidhahdeen annaga contract baan leenahay wax baan leenahay ya haddana at the end of the day way soo wada hanuunsadeen way na garowsadeen qof waliba wuxuu qaadaya wasaaradda maaliyadda ayuu kusoo wareejiyey lacagaan markaa la bixinaya maanta mushaarka lagu bixinaya kuwaas ayay ka mid tahay waxaa aan nimi iyadoo aan system jirin ya oo gacanta wax lagu qaado systemku markaa bilow yahay baa nimi maanta wax la qaado iyo wax la bixiyo oo aan systemka ku jirin ma jiro ma isla maalintaasa lagu soo print garayn lagu siin adduunkana waxaan ognahay annagu aan goosanay inay nala ogaadaan wixii soo galana ha nala ogaadaan hadday fool timaado gudaqarsimaadhay haddii taala nagu aaminayo ha nala ogaadaan ilan waa laylidin ogaada waxba lanaga qaadan sirina meesha ma jirto maanta $100 baa soo galay halkaana way ku baxayaan cid weynuba ha ogaado yaa madaxweynu ha ogaado prime ministerku ha ogaado imtu ha ogaato dadka soomaaliyeed rabaan ha ogaadaan ya wixiina soo galay ciday naga soo galeen iyo halkay tageen iyo meesha ku baxayaan ha laysla ogaado at the end of the day mashruuc muxuu aha budgetka ee baarlamaanku ansixiyo ayaa annaga noo hogaan kaasaa dariiqan soconaa kaasaana nahaga oo na hogaamiya waxaan halka nimin iyada oo aan systemkaasi dhisnayn oo aan jirin ayaan halka nimin maanta systemkaas ayaa jira waxaan nimin iyadoo shuruucda dalka lagu shaqeeya ay wada gaboobeen 2016kii 2016kii 2007-adii waxaa maanta noo suuro gashay waxaasoo dhan in la habeeyey oo la hagaajiyey oo dib loo qoray oo dib loo habeeyey oo adduunku nagala shaqeeyey ya ayaa nimi oo maanta ay falgal yihiin oo adduunka la falgaleen baa nimi weli qaar baa hadhay laakiin intoodii badnay ma customer ha noqoto ama revenue ha noqoto ama khayraadka dhulka laga soo saaray ha noqoto ayaa nimi ya waxaa nimi iyada oo international community-gu wuxuuna siiyaa yahay waxaa la yidhaahdo technical assistance oo capacity building waa ya mashruucaaga yar wax loo soo iibiyey computer yaro lagu soo iibiyo ayaa nimi ya 16 iyo wax inkaasoo wadanko dhan ayaa nimi ya haddii maanta ya waa taan maalin hore idiin sheegay 1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saexay qaarna imika la saexay iyo qaarna la saexay doono no inaad khalad fahamtaan ma doonayo aan idiin sharaxo 1 billionkaas ya inaad khalad la fahmo mashaariic weeyaan waa mashaariic biyo waa mashaariic tacliinta waa mashaariic tamarta waa mashaariic jidadka mashaariic dalka hore loogu maray waa horumarin weeyaan budget support maaha ka miisaaniyadeed maaha ya waa mashaariic marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa wada socda ceelka haddaad qoddo lacagtii waa la heli waa contract wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa iyadu waxa ay soo saartay amaro ku aadan in shaqaalaha wasaaradda oo gaaraya ilaa iyo 200 oo ruux iyo in ka badan ay shaqadooda wanaajiyaan si shacabka soomaaliyeed ay u helaan adeegyo kala duwan oo dowladeed oo ay bixiso wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya cusmaan abuukar dube iyo xubno kale oo ka tirsan isla wasaaradda ayaa kormeeray wacyaha kala duwan ee wasaaraddu leedahay waxaana uu sheegay in xilligan ay wasaaraddu ka howlgalaan shaqaale kor u dhaafaya ilaa iyo 200 oo ruux wasiirka ayaa inta uu ku guda jiray kormeerka waxa uu sheegay inay ahayd korjoogtaynta howlaha ka socda gudaha wasaaradda iyo laamaha hoos yimaada wasaaradda si loo hubiyo shaqooyinka ay u hayaan ummadda soomaaliyeed
wasiirka oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambe lagu gudi jiray doorashooyin ayna istaageen hoolo yaryar, hase yeeshee hadda uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda ayuuna kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan shaqooyinka ay bulshada u hayaan. waxaan kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska sidaa la wada socotaan. wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiisku waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya. waxaa ka shaqeeya 750 shaqaale ah oo isugu jira shaqaale buuxa iyo shaqaale kormeelgaara oo hadday tahay wariyayaal, kameramaano, farsamo yaqaano, fanaaniin, dhaqan, dalxiis, injineero, la taliyaal, dhinac walba. marka runtii maadaama lagu jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay doorashooyin iyo campaign iyo waxaan diidayay shaqada qaranku in aanay dayacmin, sidaa daraaddeed dardargelinta shaqada qaranka ahayd oo waa tii aan odhan jirnay gacanna waa ku codanayna gacanna waa ku shaqaynaynaa. marka waxaan soo maray dhammaan waaxaha iyo agaasinimada ee wasaaradda warfaafinta si aan u hubiyo shaqada qaranku halka ay marayso. waxaan runtii bogaadinayaa madaxda wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxiyaasha, qaybaha warbaahinta iyo qaybaha maamulkaba oo intii maalmahan aan mashquulka ahayn buuxiyey kaalmo badan oo muhiim ahaa. waxaan ummadda soomaaliyeedna la wadaagayaa inaan mar walba diyaar u nahay inaan u adeegno, aan ugu adeegno sida ugu fiican. runtii shaqada warbaahintu waa shaqo aada u xasaasi ah, waa shaqo habeen iyo maalin laga shaqeeyo, 24 saacadood laga shaqeeyo, isbedelaan 3 shifti. culaysyadaasoo dhan waxaa u dhabar adeegay madaxda, maamulka iyo shaqaalaha. waanan mahadcelinayaa, waana hambalyeynayaa. markan haddii aynu eegno ahlusunna waljamaaca iyo deegaanada markaasi galmudug, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ee markaasi la sheegayay in deegaano ka tirsan dowlad goboleedkaasi galmudug gaar ahaana kuwa hoose magaalada dhuusamareeba ay la wareegeen ciidamada ahlusunna waljamaaca. ciidamada ahlusunna waljamaaca ayaa lagu soo warramayaa inay la wareegeen deegaano hoostaga magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidankii galmudug ee hore u joogay. ciidamada ahlusunna ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaan lagu magacaabo Ceeldheere oo dhuusamareeb u jira qiyaastii 30 kiiloomitir, islamarkaana ay halkaasi isaga baxeen ciidamadii galmudug ee joogay ee u ruuqaansaday dhinaca caasimada galmudug ee dhuusamareeb. dadka deegaanka Ceeldheere ayaa ku soo warramaya in ciidanka ahlusunna ay gudaha u galeen deegaanka iyaga oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, ayna fariisimo ka samaysteen saldhigga booliiska iyo goobo kale oo gaadiidka lagu hubiyo. gelitaanka deegaanadaasi ciidamadu ahlusunna ay ku galeen howlgalkaasi nabadaysan ayaa imaanaya kadib markii degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ay si nabad ah ula wareegeen iyagoo halkaasi ay ku soo dhaweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay sheegeen inay yihiin ciidankii horey ay ugala shaqayn jireen kuna sugnaa degmada Guriceel. xiisad u dhexaysa galmudug iyo ahlusunna ayaa ka taagan deegaano ka tirsan maamulka galmudug, waxaana maalmo ka hor dhexmaray dagaal geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaabac. xilli sheekh maxamed shaakir cali xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha ahlusunna uu sheegay in galmudug ay soo weerartay iyagoo ku sugan degmada Buhul ee Galguduud. taliyaha booliiska ee maamulka koonfur galbeed gaar ahaana qaybta gobolka Bay ayaa ka warbixiyey tababar loo furay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleedkaasi, kuwaasi oo loo diyaar gareynayo sugidda amniga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo dhammaan la filayo inay ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya. taliyaha ayaa ka hadlay arrimahaasi iyo kuwo kale oo dhowra kadib tababarka markii uu soo gabagaboobay. geedka tababarka inta laku furay way baa kasaabsanahay sidii doorashooyinka lanka qayb qaadaday ammaanjo lansugu faday. marka tababarkaasi waa in isku kooyay hay-ado shalduun sida nibsugidda milatariga, booliiska, maamulka gobolka, degmada iyo arrimo bulshada oo ku sugan khaasatan koonfur galbeed, khaasatan gobolka Bay oo doorashooyinka ka dhici doonta. tababarkan taasa ka saabsanahay wayba muhiimad eed gaara ninka leeya sidii ammaanka magaaladan Baydhabo doorashooyinka aan ka dhici fadeen oo aan ka qayb qaada fadeen. maanaa anti doorashooyinkan dhina ka hor awayla faday si training kirlan siyaasi ammaanka lansugu fadii si lugada shaqeeya fadii
sidii nabadsugidii iyo buliiska iyo militariga iyo maamulka iyo bulshada kasoon bay dhaho sida aan wada shaqeeyay fadeen intaasna aan dhanyin marka tababarka intaasa ka saabsanaayo kolay intii faa'iido leeyay lankasto oo aqibgali muhiimadii la tiidan ogi marka bulshada bay dhaho ku noolna oo ee wajiga kala duuno inta kusugnayoona kolay intii bulshada deesi doonaan qof kastana ka kalsoonada ciidamada buliiska ama ciidamada qalabka sida oo doorashadu ammaan jeen sugaayaan ee ay nimankaan nabadiidka ah way falaayeen doorashada si qarad galay fadeen marka hadii ilaahay arra waa ta anta unun bay diyaar gana anti bulshadan oo ku sugan gobolka bay ammaan jeen si unun soo fadhiya hadii ilaahay ka tar galaan iyo unun shaqeeyaan tabar kul badan ha kordhiyo wal badan oo meel raayis yalla sheeni qalabo badan la sheeni oo dadka dad horaan ka saay dadan ka saareb la kuwada shaqay doon hadii la yeel intaasna muhiimadii leeto oo lanka targay doorashooyinkan markan warbixinno ka duban intaasii oo dhan hadaba maxay ku kala duban yihiin fasaaxadaha shirkadaha ay soo saaraan iyo kuwa kale ee gacanta lagu sameeyo markii si loo feeriyo qaarkiin ayaa markaasi is weydiinaya waxa marka fasaaxado la yiraahdo warbixintan ayuu ku eegi doonaa mahad muuse mahdi mahad arkay oo arintan ama warbixintan ka diyaariyay halkan ayuu ku sameeyaa kuna iibiya birahan oo marka la magacaabayo loo yaqaano farantiyo oo ah kuwa loo isticmaalo in lagu dhejiyo qataarada guryaha iyo waxyaabo kale keligoodna ma ahan ee waxaa weheliyaa samaynta fasaaxadaha yacni biraha garbaha lagu dhejiyo albaabada iyo dayactirka sikatuurada inaad samayso haddana aad ka noqoto gade ayaa ah mid u baahan helidda fursadahaasi balse nolosha ayaa wax walba ku baraysa magacayga waxaa la yidhahdaa cabdiqaadir muumin maxaad waa cabdiqaadir muumin maxaad oo ah shaqhsiga halkan ku sameeya birahan waxaana wax ka weydiinay ganacsigan maalinjooga uu u yahay iyo waxa uu ka sameeyo faraantiyadan faraantiyaalka waxa waaye istaanbay leedahay waa la jaraa marka hore markaa la jara kadib markaas ka bacdii ayaa istaambadii la gelinaa istaambadii ayaa lagu laabayaa waxay soo saaraysaa isla markiiba ayadoo oo sajal ah ay soo saaraysaa sida orijinaalkaoo kale ayay u soo saaraysaa orijinaalka saas bay u soo saaraysaa istaambo jarjaran baa loo jarjarayaa birahaas markii la jarjara kadib ayaa markaas ka bacdi sida orijinaal camal loo soo saarayaa kan hadda waa kana orijinaal waa ayaga soo sameeyan kanna annagaa samaynay gacantaanaan ku samaynay orijinaal kale macnaha ka raacaynaa waxaa laga yaabaa inaad su'aalaysa weydiiso waxaa laga yaabaa inaad su'aal iska weydiiso waxyaabaha ay ku kala dugan yihiin kuwa orijinaalka iyo kuwa gacan ku samayska ah bal ha inoogu sheekeeyo cabdiqaadir muumin diishka birihiisa ayaa laga sameeyaa biriha diishka birihiisa istaafka ah ayaa laga sameeyaa waa la biyaatiyaa laga dhigaa waa la libeelaynaa markaa la libeelaya kadbacdi waa la jarjaraa iskarabeela loo qaadanaa qeyb qeyba loo jaraa qeybkaas markii loo jara kadib istaambadaasaa la saarnaa istaambadii ayaa lagu garaacayaa waxay ku soo baxaysaa orijinaal kan orijinaalkii ayaa muhiim laga yahaybo cabalna laga xoog badan yahaybo si fiican ayaana laga adkayah marka sidaas ayaan dadweynahane ay ugu qanacsan yihiin macnaha kuwaan anaga samaynay kuwa xooggaloo idinka samayseen maana siisiin kuwaan maxawaa jijil canaan waaye saas bayna leeyihiin dadweyneen macnaha wax oo dhaliil oo ku jirana ma leh weli waa ka quwad badanahay kuwa oo lasoo sameeyo orijinaalka ah kuwaynaa ka xoog badanaa macnaha ka quwad badan mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city johar aad aad u mahadsan tahay mahad qaybihii dambe ayaan isba soo gaarnay saaxiibayaal guud ahaan intaas ayaan jeclaan inu ku hakiyo barnaamijka caawa iyo soomaaliya anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana waxaan idin leenahay isma dhaafno